Master Jimmy Steele waxa ganacsadeed u dhashay dalka Canada ayaa markii uu telefishinka ka arkay dhibaatooyinka colaadda ka taagan dalka Suuriya waxa uu go'aansaday inuu gacan ka geysto caawinta rayidka baxsanaya dagaalada sukeeye ee dalkooda haleeyay waa nin ganacsiga guula badan ka gaaray waxaana ka go'nayd inuu qaxootiga Suuriya u suura galiyay inay dib u dajin ku tagaan dalkiisa Canada maxaa yeelay buu yiri waxay ahayd arrin mudnaan leh waxay ahayd sanadii 2015 iyo 10ka waxaa socday qorshe ay dawladda Canada ku qaabireysay qaxooti badan oo reer Suuriya balse Jim waxa uu sheegay in dib u dhaca ku yimid qorshahaasi uu aad uga walbahaaray sidaa daraaddeedna uu isagu go'aansaday inuu gacan ka geysto arrintani waan daawanayay waxa ka socda Suuriya waxa ii muuqatay in dawladaha galbeedka aysan si dhaqsi ah wax uga qabanayn dib u dhac badan ayaa jiray ayuu yidhi 26 sano jirkan Jim ayaa markii uu dhashay dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Suuriyaanka waxa uu go'aansaday in si shakhsiyan ah uu wax uga qabto arrintani lacag dhan 1.5 milyan oo dollar ayuu isagu shakhsiyan lahaa ayuu Jim adeegsaday sidii qaxoonti reer Suuriya uga soo bixi lahaayeen bariga dhexe uu u keeni lahaa magaalada Geb ee dalka Canada Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Warkistar TV.